waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba ku soo dhawaada mar kale barnaamijkeenii falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Turkiga oo shixnad hub ah u keenay Ethiopia iyo warar sheegaya nooca hubka ee Turkigu siiyey Ethiopia. Waxaa kalan ku soo qaadanaynaa barnaamijka TPLF oo soo bandhigtay muuqaallo muujinaya inay gacanta ku dhigeen magaalada Debark iyo dagaalo lagu hoobtay oo ka socda magaalooyinka Gashiina, Nifasmachu iyo Dabretibor. Waxaa kalan ku soo qaadanaynaa barnaamijka TPLF iyo ciidanka Eritrea oo gurmad u ahaa ciidanka Ethiopia oo dagaal xoogan ku dhex maray deegaanada u dhow xadka canfarta iyo Eritrea. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhawaada. Waagaagan ku bilowna barnaamijka waa 2020 August 2020, waana maalin Sabtiya. Ku bilowna barnaamijkeena, kooxda TPLF ayaa soo bandhigtay muuqaallo ay ku muujinayaan inay qabsadeen magaalada Debark. Muuqaalladan oo ay faafinayeen warbaahinta Tigreego ayaa lagu muujiyey sawirro laga soo qaaday ciidanka TPLF oo jooga albaabka laga galo magaalada Debark. TPLF ayaana sheeganaysa inay cagta mariyeen ciidankii Amxaaradi iyo ciidankii Ethiopia ee joogay magaalada Debark. Magaalada Debark oo ka mid ah markaa magaalooyinka ay ku muransan yihiin ama deegaanada isku haysteen Tigreega iyo markaa Amxaaradu oo markaa beryihii ugu dambeysana ay markaa gacanta ku hayeen qoomiyadda Amxaaradu ayaa la sheegay. Haatan ay sheeganayaan markaa kooxda TPLF inay haatan gacanta ku dhigeen magaalada Debark. Magaalada Debark ayaa waxa ay 90 kiiloomitir xagga waqooyi ka xigtaa magaalada Gondar, waxaana markaa isku xidha jid weyn oo u dhexeeya labada magaalo, jidkaasi oo taga ilaa iyo gudaha Tigreega ee magaalada Aksam. Si kastaba ha ahaatee, TPLF waxay sheegtay dagaal xoogan halkaasi ka dhacay inay markaasi guul ka gaadheen oo haatan ay gacanta ku hayaan magaalada Debark. Dhinaca kale, ciidanka Ethiopia ayaa iyaguna sheeganaya inay guulo waaweyn ka gaadheen dhinaca North Wellesoon ama Wellesoonka waqooyi, waxaanay sheeganayaan inay dhabarjabin ku sameeyeen ciidankii TPLF oo ay ka qabsadeen magaalada Gashiina. Waxaa lay dowladdu ku baahisay baraheeda bulshada, gaar ahaan wasaaradda difaacu, sawiro muujinaya ciidankii Ethiopia oo Gashiina ku sugan oo shicibku markaasi soo dhaweynayo. Si kastaba ha ahaatee, dagaaladii xoogganaa ayaa ka socda haddaba magaalooyinka Dabretibor iyo Nifasmachu, iyadoo kooxda TPLF oo markaasi hore ugu sii siqaysay inay qabsato magaalada Dabretibor oo duleedkeeda ku sugnayd oo markaa horena usoo qabsatay deegaanada Nifasmachu iyo Gashiina, ayaa haatan la sheegayaa in ay sheeganayaan ciidanka dowladdu inay dhabarjabin kusoo sameeyeen oo markaasi ay ka qabsadeen Gashiina. Haatan oo dagaal xooggan ka socda markaasi Nifasmachu, sidoo kale waxay dagaalo xooggan ka socdaan Dabretibor oo halkaasi kooxda TPLF markaa iska caabin badan ay kala kulantay. Haatanna dagaalku weli wuu socdaa, waxaan sheegayaa inay dhimashadu tirabeel tahay labada dhinacba, markaasi uu khasaare xooggan uu soo gaadhay. Ma jiro wax war oo ka yimid markaasi kooxda TPLF oo markaasi ay ku beeninayaan sheegashada haatan dowladdu sheeganayso inay ka qabsatay magaalada Gashiina. Haatanna waxaa la sheegayaa in dagaal xooggan uu ka socdo Nifasmachu, ilaa iyo haatan warbaahinta Tigreegu kamay hadal markaasi dagaaladaasi oo guusha laga sheeganayso dowladdu markaa wax war ah kamay soo saarin. Waagaag dhinaca kale hadaba, iyada oo markaasi kooxda TPLF haatan dagaalo xooggan ay ka wado dhinaca deegaanada qoomiyadda Amxaarada oo markaasi ay isku baahinayso, ayaa sida oo kale waxa ay markaa ay gacanta ku dhigeen oo markaa ay ka dagaalamayaan TPLF sidayn ognahay deegaanada qoomiyadda Canfarta, halkaasi oo markaa 4 deegaan oo hore oo ay qabsadeen oo ay ka mid ahayd markaasi Yalawarida, Uwawarida iyo Golina iyo markaa magaalada deegaanka kale ee Shifra. Inkasta oo markaa in Shifra dib looga saaray oo ciidanka Ethiopia markaas iska caabin badan ay kala kulmeen kooxda TPLF, haddaba deegaanadii hore loogu dagaalamayay ma aha, tan waxaa jira markaa in deegaan cusub oo markaa dagaalku uu ka qarxay. Ciidanka Eritrea ayaa la sheegay inay gurmad ciidan badan markaasi ay soo dhoobeen xadka u dhexeeya Canfarta iyo markaasi dhinaca Eritrea. Waxaa la sheegay in ciidamada markaasi Eritrean oo u waday markaasi gurmad u ahaa ciidamada Ethiopia ka dhexgalamaya Canfarta si markaa kooxda TPLF halkaasi looga saaro, ayaa la sheegay inay kooxda TPLF ay ka war heshay markaasi ciidankaasi gurmadka ah. Waxaana la sheegay haatan dagaal qadhaadh inuu ka socdo deegaanka loo yaqaano Birhaale,
deegaankaasi oo marka dhinacna xad kale la tigreega dhinaca kale Eritrea kale leh oo marka canfartu ay iska leedahay ayaa haatan la sheegay in markaasi dagaal xoogan ku dhaxmarayaan ciidamada Eritrea iyo marka milishiyad qoomiyadda canfarto wada socda iyo marka oo xil dagaalamayaan kooxda TPLF ayaa la sheegay in ka warheshay marka ciidamada gurmadka oo markaasi ay ka hortagtay ilaa ayaa haatan faahfaahintu way soo baxaysaa waxaan la sheegayaa dagaalkaasi inuu shalay galabkii markaasi uu bilaabmay dagaal qadhaadhinaha tan uu socdo. Si kastaba ha ahaatee dagaalada ka socda markaasi gudaha Ethiopia ee ay ku jirto jabhada TPLF ay kula dagaalamaysa ciidanka Ethiopia iyo qoomiyadda Amxaaradi iyo canfarta ayaa haatan sii fidaya. Waayaag iyadoo xaaladda halka maraysa ayaa haddaba haatan waxaa la sheegayaa in ay markaasi ciidanka Ethiopia ay heleen shixnado hub ah oo markaasi shalay galabtii ka degayba la yidhi airportka magaalada Addis Ababa. Qaar ka mid ah shaqaalaha xagga hawada iyo madaarada dalka Ethiopia ka shaqeeya ayaa la wadaagay saxaafadda warbixin xasaasiya oo ay ku sheegeen in diyaarad sida shixnad ama alaabo qarsoodiya oo aan ugu jirin liiska kaargooga airportka imanaya ay markaasi ka timid dalka Turkiga. Waxaana ay sheegeen in diyaaradaasi alaabtii ay siday si qarsoodiya looga daadajiyey kadibna shaqaale gaar ah iyo ciidanku markaasi hawshaasi la wareegeen. Diyaaradda ayaa haddaba la sheegay markaasi inay ka timid dalka Turkiga gaar ahaan airportka ay xarunta weyn lagu tijaabiyo diyaaradaha drone-iska ku leedahay shirkadda sameysa diyaaradaha Baraktar TB2 shirkaddaasi oo loo yaqaan Baraktar loo yaqaan waxa markaasi la sheegay waxaana la sheegay in airportka magaciisa la yiraahdo markaasi Tegirdaq Korlu Airport airportkaasi ayaa la sheegay in xarun weyn ay ku leedahay shirkadda sameysa diyaaradaha Baraktar TB2 oo sidoo kale ay ku tijaabiso diyaaradahaasi marka ay markaa dalab ka hesho caalamkana isla airportkaasi ayaa la sheegay inay wararto oo ay tahay markaasi shipping point alaabta laga raro oo la geeyo markaasi dhammaan cidda dalbatay iyo wadamada laga yimid diyaaradaha drone-iska. Haddaba dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya shixnada diyaaradan oo ka timid airportka Tegirdaq Korlu Airport ayaa la yiri waxaa xaqiijinaysaa in alaabta ay siday ay ahayd markaasi diyaaradaha Baraktar TB2. Waxaa aynu ognahay markaasi in Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu booqasho ku tagay dalkaasi Turkiga oo ilaa muddo laba maalmood ka hor u booqasho uu si rasmi ah ugu tagay dalkaasi Turkiga waxaanay kala saxeeyeen labada hoggaamiye markaasi heshiis xagga difaaca ah oo aan loo faahfaahin saxaafadda. Waxaanu Turkigu sheegay inuu hiil yahoo la garab taagan yahay oo markaa uu caawinayo dowladda Ethiopia inkastoo ay xukuumadda Turkigu qeexin oo ay hore u diiday inay diyaaradahaasi siinayso Ethiopia oo safaaradda Turkiga ee Addis Ababa ay hore u beenisay bishii Juun inay markaa wax diyaaradaha siisay. Haddana heshiiskan ayaa ka dambeeyay ay kala saxeexdeen labada hoggaamiye waxaana la sheegayaa markaas dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan inay haatan ay caddahay markaasi in diyaaradaha Baraktar TB2 laga soo daadajiyay magaalada Addis Ababa waayo waxa la diyaaradan weyn ee markaasi shixnada siday waxay ka timid Tegirdaq Korlu Airport kaasi oo markaasi airportka iska leedahay ama saldhig ay ku leedahay shirkadda sameysa Baraktar TB2 waxa kaliya tahay halka ka iman karana waxa weeyaan ba la yiri markaasi diyaaradaha drone-iska markaasi Baraktar TB2. Ma jiraan warar rasmi oo dhinaca Turkiga iyo Ethiopia ka yimid oo markaasi sheegaya inay iibsadeen diyaaradahaasi laakiinse waxay dadka siyaasadda falanqeeya sheegayaan inay iska caddahay marka arrinkaasi inay tahay diyaaradii drone-iska ee Baraktar TB2 marka 2-3 baa la yiri marka uu Turkigu soo siiyay Ethiopia si ay markaasi u difaacdo jiritaankeeda. Turkiga ayaa la sheegay haatan in ay markaa ka talinayo dowladnimada Abiy Ahmed oo ra'iisul wasaare wuxuu ku dhawaaqay marka Rajab Tayyib Erdogan Turkigu inuu difaacayo marka dowladda Ethiopia gaar ahaan xukuumadda Abiy Ahmed inkastoo uu soo jeediyay sidoo kale inuu doonayo inuu dhexdhexaadiyo TPLF iyo markaasi dowladda haddana waxa uu sheegay inay ka go'an tahay oo uu garab taagan yahay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed xukuumaddiisa. Waxaa wixii kasoo kordhay barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda caalamka intaas uu ku dhan yahay tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo.